waqooyiga magaalada Burama waxaa ku yaala godka qashinka lagu shubo ee magaalada Burama. Haatani godkaasi oo markii hore ahaa meel magaalada ka fog ayaa ay magaalada gaadhay. Haddaba shacabka ku dhaqan waqooyiga magaalada Burama ee ka ag dhow godkaasi ayaa waxay cabasho xoogan ka muujiyeen godkani qashinka laga shubo oo dhibaato xoogan ku haya. Waxa ayna tilmaameen in godkani uu dhibaato xoogan oo caafimaad darro ah uu ku hayo xoolaha iyo caruurta iyo dadka halkaasi ku noolba. Godkani ayaa waxaa ka soo baxa qiiq aad u tiro badan, waxayna tilmaameen inuu hareeyo guud ahaanba xaafadaha ku dhow dhow halkaasi. Iyagoo arrintaasi ka hadlayana waxay yiraahdeen: Bismillaahir Rahmaanir Rahiim, waxaan ka hadlayaa gudafada oo caafimaad darro nagu haysa. Waan u sheegnay maayarkii hore, kan dambana waan u sheegnay, weli waxaliya wax ka qabta ma hayno. Caafimaad darrey nagu haysaa oo dhibaato xoolihii, dadkii, ciyaalkii, waa taa arkaysaan qiiqa. 10 jeer baan dacwoonay, waxba dowladdu hoose kama qabanayso. Arrimaha gudaha Soomaalina ha yimaadaan oo ha eegaan oo bal meesha caafimaad darrada taalla iyo waxa say magaaladii ku hayso iyo dhibaatada ay nagu hayso ha aragto. Maxay ahayd dowladda Soomaaliland iyo wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland iyo dowladda hooseba? Bal walaal, waxaad nooga warantaa waxaad tihiin dadka u dhow godkani uu qashinka lagu gubo, bal dhibaatooyinka idinka haysta qiiqa iyo dhibaatada ka soo baxaysa adiga wax nooga sheegay. Dhibaatada naga haysata waxa weeye, horta indhihiina iyo isha macalina wada aragtani maarta waxa meesha ka dhacaya. Waxaa jira magaranaysa suuliyada oo lagu soo shubo meesha yaa jira, waa durdur weeyaan. Habeenkii booyada laba noqda, suuliyada laga soo qaadaa magaranaysaay iyo wixii xumaa laga soo qaadaa halka waa lagu shubaa. Ciyaalkii iyo xoolihii iyo dadkii waaweyne intuu magara caafimaad darre ku hay iyo nagu haysaa baashaas. Qiiqii waad aragtaa magaranaysaay, waad laba qof isma aragto. Maanta sidaa ugu sahlan tahay joogtaan weliba. Cid walba oo timidayna waa loo sheegay ama halkii halkay loogu tagay xafiiskoodii. Cid alle cid wax ka qabanaysaa ma jirto. Marka dad aan dowladna lahay dadna aan lahay maan isku aragnay annaku. Marka waxa dee in annaku aan magaranaysaay aan rabshad bilowno, iska celinno wixii doonaa ka dhaco, iyo inaad magaranaysaay dowladda hoose ee ku shaqalay ay naga qabato. Geesta kale waxa ay xukuumadda Soomaaliland ugu baaqeen in cabashadoodani la tixgeliyo, waxna laga qabto godkani qashinka lagu shubo oo la keeno suuliyada laga qaado magaalada iyo biyaha bulaacadaha laga soo qaado. Iyagoo arrintani ka hadlayana waxay tilmaameen: laakiin fadlan waxaanu leenahay annagoo dowladda guud ahaan macalaadka caafimaadka ka codsanaynaa inaa sida ugu dhaqso badan waa nooga dulqaado. Waxaa ma guurayno meel kale, anagu xalaan ma jirto oo tignadi oon degi karnaa in ma jirto. Halkii aad degreen baa weeyaan meeshii. Iminkan waxaa barbarkayga jooga mid ka mid a maamooyinka iyadu gasha halkani u dhow godka qashinka ee magaalada Burama, markii horena magaalada kasoo gurtay. Bal waxaad nooga warantaa caafimaad darrada uu inagu hayo godkani, dhibaatooyinka uu idinku hayo xagga caruurta haddii la eego iyo xagga idinkaba? Caafimaad darro wayna haysaa, hadday caruurtahay, hadday maxaydaan annaga waaweyn tahay, caafimaad darro wayna haysaa. Xoolaan wadanno way naga wala bukaan. Xaaladaha iyaga ilaahan baa og, dowladdu nagama qabanayso. Marka anaga waxaa dhib baan tirsanayna haddii waxbana nooga tiri waa meesha. Waxaan samaynayaa dedeed haddii waxbana nooga tiri inaan shiitanno, inaan baawarada jajabino, inaan baawarada masaabiro, asna yaa dhacaysa dedeed. Caruurtu way bugtaa, dadku u bukaa. Midda kale booyada xaarana noogu shubaa meesha, gidaafada waana nagu shidaa. Habeenkii ma seexano, maanta cunto ma cuni karno, diqsi ma cuni karno. Qarmuun iyo diqsi iyo habeenkii xaar qarmuunna nagu shubayo. Xaaladahan ku noolahay, nadaafad darro iyo caafimaad darro ayaan ku noolahay. Dowladna waan dhex joognaa, yaa Soomaaliland lagu sheego. Markaa dowlad la'aan ma jirtaan, dowlad meeshaa ka jirtaa ma jirto. Waxaa jira maamulka dowladda hoose weli cabasho ma u gudbisay? Waan u gudbinay Saleeban Xasan Xadii, waan u gudbinay. Boonjuqda nagama u qaadin. Kii hore waan u tagnay, boonjuqda nagama u qaadin. Marka howlaha waxaanu arkaya dad waxba looga jeedin ood loo baahnay baan malaynayaa. Wadankana jagooyinkii dhukii waa beere dad leeyahay, waa lagu shubaya mar walba 10 baabuur baa kada rogaysa. Habeenkii gidaafada waxaa shubaya musqulada booyadaha lagu rogayaa. Ma dareen anu adduweynaha ma arkin inaanu sidanoo kale dukumeen arkin baan malaynaya. Mooyaan dee Soomaaliland waxay tahay duunyadii baa ku dhamaatay, dad iska daayay, ma garanaysaa? Xoolii baa naga wada buka, dadkii baa buka. Waxa weeyaan cuntadii waan cuni kar weyn duqsi darteed, sara joog ayaa ku cunnaa,
walla meereysanaa walla wareegaysanaa waxa weeyaan nadaaf darran u dhimannay dowladda soomaaliland hadna soo gadho hadnaga farsamaysa waxa ka qabato yaa والشكري عبد عبد الله تلفزيشن كعالم مجاي هريال 24 تي في مجال الدبورة مي حارون تقبل كاودا